وهجاج دنك كلنا وحائمك خدك مجال هذا نيروبي توس وجرى محمد حاجي إنغريس وها أقونيها حالة قبل كدرسة محمد سودو وجهرين فنانك لديلي تشيلو هندسة محاد إنه جاب بيرين كرتا من عينك هايوها محمد سليم محمد هجالو هندسة وحوها هسا ينن فنان أورغ دقاقة حقوق السياسية ذا كما قال أمضى أرمضى wuxuu ahaa nin magac weyn iyo sumcad wanaagsan ku dhexlay umadiisa wuxuuna qayb weyn ka ahaa halganka laga soo horjeedo caburinta iyo cadaadiska taariikhiyan lagu hayay ormada wuxuu halgankaas kaga qayb gali jiray heesihiisa qeyrada badan oo ugu caansanayd heestii lagu magacaabay maalin jara waxaa loo arkay inuu ahaa iftiin iyo shucalad ka dhexshadan halganka ormada ku jirto guud ahaan wuxuu ahaa nin codaya dareenka dadkiisa ee ku aadan dulumka xukunka etoobiya uu kula soo kacayay ormada muddada aad u dheer wagartay maxamed aad iyo aad u mahadsan tahay waxaa jira in isaga iyo qaar ka mid ah madaxda ormada lagu eedeynayo inay wadeen kicin sida hadalka loo dhigay maxaa arrimahaas ka jira wuxuu jaal la ahaa fanaanku hogaamiyaha weyn ee kasoo dhex baxay ormada ee jawaar maxamed marka fanaanka waxaa la toogtay habeenka isniinta soo gelaysay wuxuu ahaa nin activista ama u dhaqdhaqaaqa sidaan tilmaamayba xorriyadda dadkiisa ilaa iyo hadda marka waxaa la kala garan la'yahay oo carada dadka badan dhalisay cidda dishay waxaase la rumaysan yahay in lagu dilay sharqool lasoo abaabulay ra-iisul wasaaruhu abi axmed isaga iyo xukuumaddiisaba waxay sheegeen ama iska fogeeyeen inay wax luga ku leeyihiin laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu eedeeyey gacan saddexaad markuu hadlay oo sida hadalkiisa ka muuqatay uu ku duray dal carbeed laakiin waxaa jira dad kale oo aaminsan inay ka dambeeyeen taliskii hore ee tigreeg ee t b l f laakiin wax la xaqiijin kara ma jiraan marka kacitaanka ay kaceen dadka fanaanka iyo jawaar maxamed iyo dad kaloo badanba waxay salka ku haysaa arrimo ka dhex jira etoobiya gudaheeda iyo oromada dhexdeeda waayo halgankii bilowday 2015-kii master balanka ayaa loo arkayay inuu dhaliyey ama dhalin doono structural changes xoogle ama isbeddel sal iyo baar ah laakiinba wixii ayaa waxay isku bedeleen wax cosmetic aan wax macnaa la samaynin marka sanadihii lasoo dhaafo o dhan waxaa etoobiya ka socday isu soo baxyo goosgoos ah isoo baxyadaasna waxay ka dhacayeen isgoyska ballaaran ee meskal square ee bartamaha magaalada adsaba meeshaasoo aan ka fogeyn xaafadda soomaalidu u badan tahay boli makail kuwaas oo aan anigu indhahayga kusoo arkay dhowr jeer sanadihii u dambeeyey marka dibadbaxa waxaa dhigaya dad oroma ah oo taageersan jawaar maxamed waxayna garwaaqsadeen in isbeddelkaas ay filayeen inay xukun isbeddel dhaba keena uu meeshii ka baxay oo aanay jirin marka sheekadoodu waxay kusoo ururtay sheekadii gabyaagii weynaa ee la yaabay sadbursigii ka dhacay soomaaliya xilli hore ee yiri gaajada ka baxa baan lahaa ma haddaan galay geerashkeedii waa gartay si degdega haddii aan ku weydiiyo maxamed xaaji ingiriis markii aad xaaladahan dhan eegtay siyaasadda ethiopia maxay halkay wax ku dambeyn karaan xaaladda si loo saadaaliyay aad iyo aad ay u adag tahay markii la fiiriyo dhaqanka iyo taariikhda iyo isbedeladii xoogga lahaa ee etoobiya ka dhacay waxaa mudan inaan hoosta ka xariiqno mar walba isbedeladii etoobiya ka dhaca ee xukun laysku bedelay ama regime change waxay u dhacaan si violence ah taariikhda etoobiya o dhan wax si nabad ah laysku bedelay abi axmed u horreeyey iyo the zealand 2018 bisha abril markay xukunka kala weydaarsadeen laakiin dee waxaa eed badani ka taagan tahay ama grievances dadka oromada ah in isbedelkii ay filayeen aanu meesha kaga imaan ummadda oromada marka waxaa aada uga yaabiyey sida aan gabaadka lahayn uu abi axmed u weeraray mabda-oodii taariikhiga ahaa ee modern oromo nationalism halkii marka ra-iisul wasaaruhu wax kala qaban lahaa dareenkaay cabireen dadkiisa oromada ah wuxuu bilcagsi u ekaaday inuu ku shaqaynayo mabda-ii taariikhiga ahaa ee oromada oo aan in la baabi'iyo nidaamka ethnic federalism oo aan federaal ku salaysan qoomiyad ama ummadnimo ee qoomiyad walba ama ummad walba etoobiya ku noolna ay gaarkeeda isu xukumaysay ilaa iyo sanadkii 1999-kii markii dastuurka etoobiya la ansixiyey nidaamkaas waxay ormada ku dhexeshay ismaamul u gooni ah midda labaadna waxay tahay fikradda cusub ee madhameer oo taas daba taalla uu la yimid ra-iisul wasaaruhu oo si dadban ugu xaaray dib loogu noqdo habkii minilimahadsan tahay maxamed xaaji ingiriis waqtiga ayaa na soo koobaya waa mahadsan tahay maxamed